dan noo ahayn ma yeelayno laakiin wixii danteenna ah si kastay u jirta waa raadinayna hadial intaas markaan ka soo tago dib ugu soo noqdo soomaaliya waad og tihiin sano xukuumadihii kumeel gaarka ahaa magaalada muqdisho ma ay dhaafin marmarka qaarkoodna meel yar oo muqdisho ka mid ah ayaa muxuu aha ay isugu tagsanaayeen xilliyadaan dambe dowladdu ciidan ahaan way u dhaaftay muxuu ahay muqdisho iyo agaarkooda gobollada ay gaartoo dhan waad ogtihiin laakiin waxaan rabnaa dowladnimada inaan intaan qaadno aan muwaadiniinta degmada iyo gobolka joogo inaan meeshooda ugu geynaan rabnaa oo ay dareemaan oo ay dareemaan dowlad inay jirto noloshoodana wax ku soo kordhinaysa e aan waxba ka dhimayn dalka waad garanaysaan dastuuruu leeyahay baarlamaanuu leeyahay dastuurkeennu waxawaaye dastuur professhonal ah oo dhammaystir u baahanoo aan dhammaystirnayn laakiin waa aaliyadda dowladnimo ean haysana maanta oo aan ku soo heshiinnay inaan ku dhaqanno siina qurxinoo dhammaystirno haddii allayihaahdo dastuurkaas wuxuuna farayaa dalka in federaal laga dhigo mandateka dowladdaanna wuxuu yahay inay dalka federaal ka dhigto dadka soomaaliyeed ayaa go-aanka kama dambaysta ah oo xukunka dalku sidau u oolaya iskaleh laakiin maanta political understandingka jira iyo constitutionka jira intaba ee aniga aan madaxweynaha ku ahay waxayna farayaan in dalka laga dhigo federaal arintaas e waa arrin dastuuri ah annaguna waan u taaganahay laakiin wax badanaa u baahan inaan fahmo geelsakamale ninkii malay geelsakamale mugeleyna inta dabada jafta iska baxay e meesh tagaba geelsakamale ka yiri oo kale ma aha ma sugin geelsakamale ilaa uu ka gaaro intii laga yihaa ma sugin dalka federaal ha laga dhigo waan ku heshiinay committidaanan ku nahay mas'alada laakiin waxawaa see looga dhigaa reer hebel kasta inta baxaano buurtaas fuulaan miyay leeyihiin waxaan nahay dowlad gobolleedkii dowladaan nahay calool caloolo waxay ku bukootay laguma biskoosiyo ama laguma daaweeyo qabiilka la siyaasadeeyey meesha aan maanta joognuuna keenay mar labaad dalka haddii federaal laga dhigay xataa yaan laqabiilaynin yaan la qabiilaynin oo yaan muxuu ahay la fasahadinin waxaan rabaa marka inaan idiin sheego annaga committed waa ku dhaarannay waa ballan qaadnay waa qaanuunka dalka hadda u yaallo waaye dalka infederaal laga dhigo waa ku shaqaynaynaa laakin waxaa rabaa inan idiin sheego jallengeska jira oo inaan wada fahamno u baahan si aan uga gudubno dalkeenna wuxuu dowlad noqday iyo ilaa iyo aaaaki waxaanle dowlad shaqaysa oo adduunkao dhanna u aqoonsan yahay dowladaasi sagaal sanoo ka mid aha dowlad rayidaha ahayd intii ka dambaysana dowlad mxu ahay lagu tiriyo ciidamada inkastoo markii dambe ay ka badn cdnkaay ka baxeenoo dharka iska dhigeen sodonkaasanaan dowlada ahayn dowlad dhexe oo xoog badanaan ahayn markay sibiilka ahaydna waaahan markay milatarigaedna waa ahayn dowlad highlntrlisd systemof gernance ku shaqaysa ayaan ahayn xukunka aaniinta iyo nidaamka iyo shuruucda dalka noo yaalloo dhan waxay u adeegayaan oo keli a systemkaas oo centralisarkaay u adeegayaan xukun baahsan oo maxaanku ihahdaay kala qaybsan oo awooduhu kala baxsan yihiin qawaaniin tilmaamaysa ama u adeegayso oon dastuurka oan hadda ku soo heshinay aan ahayn ma qabno haddii shalay gobarnatooraha gobolka bay ama gobolka hiiraan ama gobolka muxuu ahay mudug markii la magacaabo ee dalka gobolka uu tago xukumayo wuxuu ku xukumaya ay ahayd wareegtada madaxweynuhu uu saxiixay uu sharciyadda halkaa ka helayay maanta midii ma jirtaan dhahna waxa marka dadka maamulaya saw maaha marka inay meel uun sharciyad inay lahaadaan ay sharci ay ku dhisnaadaan haddii aanay sharci ku dhisnayn macno badan ma samaynayso dastuurkeenna wuxuu qorayaa inta dowlad goboleed ee dalku yeelanayo baarlamaanka federaalka ee soomaaliya ayaa go-aan ka gaarayo dowlad goboleedyadu xuduudaha ay yeelanayaan waxaa qeexayo xeer gaara baarlamaanka go-aan ka gaarayo waa dastuurka federaal in laga dhigo dalka nagu amray oo aan ku aqbalsannahay ayay ku taallaa waa mid labaad ayadana muxo aha oo taagan qodobka kale wuxuu yahay haddii aanan lahayn nidaam laba mahal haddaan soo qaado maalan dalka dhismihiisa iyo wixiisa waxay ku soconayaan canshuurta dadka soomaaliyeed laga qaado haddii aanan qabin qaanuun noo tilmaamayo muwaadinka gabadha soomaaliyeed ee suuqa baydhaba caanaha keensata canshuurta laga qaado meeqay baydhabo degmada baydhabo ku leedahay gobolka baayi meeqow ku leeyahay dowlad gobolleedku meeqay ku leedahay dowladda dhexese meeqay ku leedahay sow isku qabqabsan mayna biri maxaana kala hagayo haddii aanan waa qow midda labaad mataal kale aan soo qaadanno haddii maxaanku yidhaahda degmada buulo burti uu ceel shidaal ah ama gaasa biri ka baqo seen u wadaageyna ayaa qaadanaya masaalixda ku jirto wax noo kale tilmaamaya haddaanay jirin wax cusub oo konflicti iyo colaad cusub meel ay ka dhalan karto sow ma ah isku qabqabsanno lacagta maya intaanaad leedahay intaan ma lih barri madaxweynaha jamhuriyada soomaaliya wareegto hadii uu soo saaro u yidhaahdo dekadda boosaaso cashuurta laga qaadayo boqolkiiba konton dowladda dhexaa iska leh xamara loo soo shubo malagu daawoobayaa maanta awooddaas wax ifarayo tilmaamayoo qaanuun ah ma jiro waa laga yaabaa haddaan da war odagi maxaa ku dhaca waaba waashee bal hala siiyo lacagta in la yirhaa waa laga yaabaa laakiin qaanuun tilmaamaya oo aniga awooddaas isiinaya inaan dhaho maanta ma jiro qaanuun kale oo oo reyaalityga dhabtaha maanta madaxweyne faroole u diidaya inu uu saas yeelana ma jiro laakiin anderestandink wuxuu yahay inaan dulqaad wada muujino ilaa nidaamkaas iyo tuuliskaas aan ka heli inu meel kale imaanayno midda ugu dambayso oo muhiimada leh waa maxay maxaa xukunka muqdisho iyo senterka dowladda keliya xukunka ma oolayo ee waa la baahinayaa maxaa loo yidhi looma dhihin xukunkii senterka muqdisho iyo dowladda dhexe waa laga qaadaa laakiin koox yaraa inta qaadato meel halkaana la fadhiisataa iyadoo meesha ku haysanayso macno ma samaynayso xukunku waa inuu leyris lahaadaa dadka uu u tagaa waa dadka waxa wax xukumayo lana xukumayo waa dadka waxaan rabnaa dowladda anigu siyaasaddeenna koobaad ay tahay dadka soomaaliyeed in la embaawar gareeyo oo ay go'aan gaari karaan aan emotionsi caatifad aan ku salaysnayn qabiilaan ahay ku salaysnayn aan loo soo booloxooftaynreerhebel haddaanna yo reer hebel hadaannaha aan loo soo dhihin maslaxaddooda meeshai ku jirto inay go'aan ka gaari karaan caliyaa maslaxaddeenna ku jirtaahe muxuu cabdi kuma jirta inay dhihi karaan fursadda la diidan yahay dadka in la siiyo waa middaas ooan annaguna leenahay war dadkan hala inbaawargareeyo u magacaami mayno u waxaymayno go'aan u gaari mayno laakiin mid kale inuu duurka inta ka yimaado go'aan u gaara ma rabnee ayaga hala siiyo fursad ay go-aana ku gaari karaan ay ku dhihi karaan cali nooma talinayo caashaa noo talinayso intas dadaadiidan waaalyaa runta markaan idiin sheego botomlinekameesha yaal waxawaay dadaan intaas ku qanacsanayn oo sidaas haddii la yeelo maslaxad ay lahaayeen iyo xukun ay gaari lahayn inaanay gaari karin arko oo marka haddaan reer hebel nahayay teendhada lagu jiraa saas inta u lulaanay dadka mashquulinayaan la sii jeedinayaa meesha waxa yaallahy waxawaaye war dadkaane weligeedaa muxuu ahay la soo qaabdaraynayay qaabdaro kale uma noqoto reer hebel haddaannahay weligeedaa marada inta loo balfiyaa dadkaan wax maslaxada ay ku gaareen ma laha dadka fursad ha la siiyo degmadan qabaa'il soomaaliyaedaa deggan qabaa'ilka deggan way isgaranayaan haddii ay kala badan yihiin siday u kala badan yihin ay isgaranayaan geedkaa hoorsiisa inta fariistaanay tashadaan ashan iyo labaatankaan qof ama shan iyo tobankan qofaa counsil degmadeenna noo ah ayagaa noo talinayo ayagaa noo dooran inay dhihi karaan aan rabnaa meeshaan u soconnoon rabno waa meeshaas waxaan rabaa markaa fadlan ayaan loo dhaganuglaanin brobagandada iyo dacaayadda iska magiciisa ah mataal haddaan ka soo qaado waxaa la yidhi oo aad loo iibiyey been fakatay runima gaartaa la yidhi madaxwaynaha beledweynuu intuu tegey ayaa wuxuu yidhi reer beledweynoow maamul samaysta reer kismaayona annagaa u samaynayno jiramaawax jira ma aha wax jira ma aha ilaahay mahaddiis adduunyo casri aan ku noolnahay warkii aniga aan beledweyne ka eri asoo maqal iyo muuqaal oo duuban yahay waa been warkaasi waxba kama jiraan ma dhihin inaan dhahna diyaar u mihi dadka soomaalidoo dhammaan madaxweyne u ahay dhammaantoodaan rabaana inay guulaystaan dhammaantoodaan rabaa inay awood u yeeshaan ay ku gaari karaan go'aan aayahooda iyo ilmahooda cidda u talinayso ay go'aan ku gaari karaan nin marka awoodi kari waayey ra'yi siyaasadeed inta la yimaado dadka inuu qanciyo oo wax u sheego oo waxqabad uu tuso oo ku gabbanaya reer hebel haddaan nahaye reer hebel haddaan nahay waxba kama jiraan wax ka jira ma jiraan qabaa'ilka soomaalida dhammaantood sharaf iyo haybaday leeyihiin waan wow, ka soo quusannay soomaaliya haddaan nahay waan wow, ka rajo dhignay wax wow, reer gaara u roon oon reerka kale u roonayn inaan helno waa soo dhignay waxaan raadiyohaynaa oraahda ah waxa ha, xigmadda aan isticmaalaynaa wixii hooyada uurkale u roon ayaa cunuga uurka, aya uurka ku jiran <coughs> u roon wixii soomaaliya u roon ayaa reer kasta oo soomaali ah u roon waxaan soomaali <laughs> u roonayn reer gaarhay u roonaan karaan ma jirto marka waxaan leennahay <laughs> aan ku mashquulno aan jirinno waxa soomaaliya u roon maanta maalintaasaan joognaa waxaan rabnaa wax soomaaliya u roon soomaaliya wada guulayn <laughs> karo ma dhacayso reer gaara iyo dagaan gaara iyo gobol gaara inuu guulaysto <laughs> soomaalida inteeda kalena ay fashisho waanan soo taabannay waa soo taabanna walaalayaal yacnii degaanaa jiro maanta soomaaliya ku yaallo oo xasiloon oo deganaansha leh laakiin haddana soomaaliya oo mid ahoo dawlada wixii lagu heli karay ma haystaan way ka maqan yihiin hargayse ka soo bax muqdisho ka soo bax muxuu ahay boosaaso ka soo bax beledweyne iyo kismaayo midkaa doonto ka soo bax diyaaradda haddaad soo raacdo soomaaligaiyaa tahay iska daa intaase baasaboor maraykan haddaad qaadato xataa soomaali amerikana ta magacaas marka naga dhaxaysay oo wakhtiyaysanoo wakhti leh oo lagu gaaraayo nidaamkii federaalka ahay broseskaas intaan ku jirno baarlamaankeenna wuxuu fursad u helayaa shuruucdii iyo legal frameworkigii necessaryga aan u baahnayn inaan u helno waxa aan samaynayno inta aan diyaargaroobayno oon dadkeenna diyaarinayno oon degaanada diyaarinayno oo aan dadka muxuu ahay impower garaynayno baarlamaankuna wuxuu noo samaynayaa shuruucdii kalfadhigiisii koowaada hadda dhammaaday fasaxuu qaatay bisha mars labadeedu soo noqonayaa markuu soo noqdana xukuumadda waxay miiska u saari doontaa haddi a layidhaahdo shuruucdii nesesarega ahaa ee loo baahnaa kuwooda ugu muhiimsanahay waana halkaas ayaa ka socon doontaa dowladdu intaas kadib dhinaca sharciga iyo dhinaca abaabulka waa sidaas si abaabulkaas o u dhaco marka dowladdu khaasatan bartamaha iyo koonfurta soomaaliya kow iyo tobanka gobolay ku yaallaah dowladda waxay u dejisay barnaamij dib loogu abaabulayo oo xukunka dowladnimadii dib loo gaarhsiinaya degooyinka iyo adeeggiid bulshada intaba degmo kasta oo toddobaatan iyo labadaas degmo ka tirsan waxaan rabnaa in laga sameeyo shan mashruuc ugu horaynta مشروع كوبات هل اسكول انا يا لا مشروع علبات، وهل هل بوليس ستيشن انا كان سدحاد وهل هل او عافمات او عروت لغس او طلالي كرو كان افراد آل اي بيها كعبان بيها نظيفة كعبان داتكو انا يا لت kan shanaadna waa xaruntii maamulka degmada oo dhisan oo qalabaysan inay yeelato shantaas mashruuc toddobaatan iyo laba degmo oo dhulkaas ka tirsan ay yeelanayaan waana bilowgii muxuu ahay dowladnimadu meeshay uga bilaabanaysay